أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسودو هذا ورقة صباحنا مي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيل كفرود داو ورق يقودن بي وصباحنا مي اسنين أخوضب حساسي هاي نصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي مدح وينا وقت يسد ما هذا فرماجو أو تقال حقن كقاضي أحمد مدوبي qayra oo dalka dib ugu soo laabtay isla markaasina dhowr toos xoogan sameeyay maxaa ka socda gobolka gedo abaabul xoogan oo wada madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo iyo tiimkiisa waxa gobolka gedo ka socda abaabul ka dhan ah maamulka ahmed madobe ee jubbaland oo la sheegay inay ka dambeeyso madaxtooyada soomaaliya iyo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo maamulka gobolka gedo ee hoostaga dawladda federaalka ayna sida tooska ah u maamulan madaxda nisa ayaa abaabul ayaa banaanbaxyo aan dad badan ka qayb gelin oo looga horjeedo wasiirada uu dhisay Axmed Madobe waxayna qoraalo u direen beesha caalamka wararka ayaa sheegaya in gobolka laga dhisayo maamul cusub oo Jubbaland ah iyadoo la qaban qaabinayo shirweyne halkaasii ka dhaca oo ay diyaarinayso madaxtooyada filo Soomaaliya oo horkacayo farmaajo arintan ayaa lagu soo beegay iyadoo Muqdisho uu ka socdo shirka wada tashiga doorashooyinka ee uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo rajo laga qabo in looga hadlo arrinta gobolka Gedo isla markaasina la xaliyo xaaladda Gedo waxaa ku soo kordhay gadood oo ay wadaan ciidamada dawladda ee lagu daabulayo gobolka Gedo kuwaas oo qaar ka mid ah dalbanaya in lagu celiyo Muqdisho oo muddo dheer ka maqnaayeen qoysaskooda waxaana arrintani darteed Gedo loogu diray saraakiil ciidan oo uu hoggaaminayo taliye ku xigeenka ciidamada dhulka General Xuseen Xoosh Cali dhinaca kale ciidamadii Cabdirashiid Janan ayaa caqabad ka dhalatay taasoo keentay in gorgortan cusub lala galo iyagoo dalbaday xuquuq iyo in taliyayaal loo magacaabo gobolkaasi Gedo si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa ilaa iminka gobolkaasi Gedo qas ka wada dhinaca kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dalka dib ugu soo laabtay Khayre oo maalmahan ku maqnaa magaalada Nairobi ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah inta uu halkaasi ku sugnaa isla markaasina kala hadlayay dadka uu la kulmay siyaasadda dalka musharax madaxweyne qeyre dib ugu soo laabashadiisa xamar waxay ku soo aadaysaa xilli shirka doorashada looga hadlayo musharax madaxweyne qeyre dib ugu soo laabashadiisa xamar waxay ku soo aadaysaa xilli maanta la filayo markii saddexaad inay kulmaan madaxda shirka wadatashiga qaran qaar ka mid ahay ololaha doorashadiisa ku howlan ayaa sheegay in ay kulamada caasimada muqdisho sii socon doonaan si ay guusha u gaaraan in ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya uu xilka madaxtinimada ku guuleysto xasan cali khayre ayaa ka mid ah shaqsiyaadka ugu saameynta badan siyaasadda waayihii dambe waxaana la ogeyn inuu ku faraq xiran doono cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ama musharaxiinta uu sheekh shariif kow ka yahay bishii julaay sanadkii hore ayaa si shirqool siyaasadeed ahay baarlamaanka golaha shacabka kaga tuureen xilka ra'iisul wasaarenimada ee dalka dhinaca kale waxaa soo gabagaboobay wejigii labaad ee shalay ee shirka wadatashiga qaran isla markaasina qodobadii ugu adkaa ayaa halkaasi loogu dooday waxaa miiska la saaray marka koowaad waxaa laga yeelayo arrinta Soomaaliland gaar ahaan kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka ee ka imaanaya gobollada waqooyi kuwaas oo ay sida loo qaybinayo iyo cidda ay hoos imaanayso isku haystaan guddoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaashi cabdullaahi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa dhankiisa aad u taageersan siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee uu hogaaminayo mahdi guuleed ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka isagoo diidan hogaaminta cabdi xaashi waxaana la sheegay in aragtida uu ku matalayo madaxweyne farmaajo oo ka maqan miiska wadahadalka la og yahay qoorqoor in ay gadaal ka riixayaan fahad yaasiin iyo farmaajo dhanka kale waxaa laga wada hadlay arrinta gobolka Gedo oo ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee hareeyay heshiiska doorashada dalka iyadoo aan weli aysan madaxda arrintaasi isla meel dhigin dhanka kale waxaa laga wada hadlay ka qaybgalka siyaasadda ee midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo kuwa oo doonaya in shirka ay ku yeeshaan door muuqda kulankii saddexaad ayaa la filayaa inay maanta isoo hor fadhiistaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble kaas oo laga yaabo in qodobada qaar lagu heshiiyo haddii lagu heshii waayana ay dib isugu soo laabtaan gobolka Gedo ayaa ah qodobka aad u adag isla markaasina la doonayo in gebi ahaanba tanaasul laga sameeyo halka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo ilaa iminka ciidamo iyo saraakiil u diraya gobolkaasi Gedo waxa uu doonayaa gobolkaasi Gedo in maamulka gooni ah Axmed Madobe loo sameeyo isla markaasina qabiilkiisa halkaasi jagooyinka ugu sarreeya ay ka qabtaan si kastaba ha ahaatee
kulanka saddexaad ee maanta loo balansan yahay lama oga waxa ka soo bixi doono. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah qorqor oo shalay isku dayay inuu caqabad hor dhigo shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankii shalay ee wadatashiga qaran oo looga hadlayay arrimo badan oo la xiriira doorashooyinka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday in doorashada ka dhacdo shan magaalo oo kaliya arrimaha la xiriira amniga awgeed. Qorqor oo ay Farmaajo iyo Fahad Yaasin gadaal ka riixayaan ayaa fakarkaasi si toos ah uga soo horjeestay, isaga oo sheegay in uu dhowaan la soo kulmay shacabka reer Galkacyo diyaarna u yihiin doorasho ka dhacda deegaanadaasi. Kulan gaar ah oo ay yeesheen ra'iisul wasaare Roble iyo Qorqor ayaa sidoo kale dood ku dhex martay labadooda, iyada oo ay muuqata in Qorqor doonayo in uu carqalad cusub geliyo shirka wadatashiga qaran ee maanta markii labaad la soo fadhiistay. Dhanka kale, Qorqor ayaa kala hadlay lafta garan iyo Guudlaabe in ay codsadaan in Farmaajo loo ogolaado in shirka uu ka soo qayb galo ama ugu yaraan uu Farmaajo shirka soo xiro, taas hadday dhacda ay macquul ay tahay in Dani Axmed Madoobe ay gebi ahaanba shirka isaga baxaan. Si kastaba ha ahaatee, shirkani looga hadlaya arrimaha doorashada ayaa la og yahay in uusan soo faragelin karin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo haddii uu cagta soo dhigane gebi ahaanba uu burburayo shirkaasi, maadaama Farmaajo aanan lala heshiin karin uusan doonaynin in dalka doorasho ay ka dhacdo. Dhinaca kale, xog culus dhallinyarada foodda leh oo loo diiday qaadashada baasaboorka Soomaaliya. Waxaa isa soo taraya dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee ka cabanaya in loo diiday qaadashada baasaboorka Soomaaliga ah kadib markii lagu amray in ay iska soo jaraan timaha horay iyo gadaal kala dheer ama foodda u jaran tahay. Warbaahinta ayaa la kulantay dhowr qof oo ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ee loo diiday baasaboor ilaa iyo iska soo jaraan foodda, waxayna si isku mid ahay u sheegeen in shaqaalaha shawada gaar ahaan qolada qaada sawirada isla markaasina xogta diiwaan gelisa ay gebi ahaanba diideen qofkii food leh in aan sawir laga qaadi karin baasaboorna la sii karin. Caadiyan qofka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga ahi waxaa qasab ah in uu soo muuqdo wejiga ilaa dhagaha, hase yeeshee in la jaro timaha ayaa ah dhaqan ku cusub Muqdisho. Dhinaca kale, taliyaha hay'adda socdaalka iyo jinsiga Soomaaliya Cornel Kofi ayaa ka hadlay arrintaasi. Cornel Kofi ayaa isagoo u jawaabayay qof soo dhigay Facebook waxa uu ku yiri waa arrin cusub oo la yaab leh, anigoo ka tirsan xafiiska ma ogi ee faahfaahin naga siiya, ayuu yiri. Arrintaas halka aan ka keenteen, dad badan ayaa hadalka taliyaha u qaatay mid jeesjees ahay, waxaana ka dhashay falcelin badan, iyadoo inta badan dhallinyaradii ka hadashay arrintaasi ay isku mid ugu cabanayaan arrintaasi. Xariiro lala sameeyay Cornel Kofi iyo saraakiisha kale ee hay'adda socdaalka ayaa weli la helin si wax loogu weydiiyo arrimahani iminka soo cusboonaaday. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo AMISOM oo ka wada hadlaya amniga doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacdo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa la kulmay madaxa AMISOM iyo wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha midowga Afrika Ambassador Francesco oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka howlgasha AMISOM. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa mas'uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii amniga doorashooyinka loo sugi lahaa. Madaxa AMISOM iyo wakiilka gaarka ee guddoomiyaha midowga Afrika Ambassador Francisco ayaa ballan qaaday in laamaha amniga Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan sugidda howlaha amniga doorashooyinka dalka Soomaaliya. Kulankani looga hadlayay amniga doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasiirka amniga Soomaaliya uu shaaciyay in hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ay diyaariyeen qorshaha sugidda amniga doorashooyinka dalka haddii lagu heshiiyo shirka iminka ka furan magaalada Muqdisho. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media, ugu imaa warar xaqiiqda ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.